قالينا برنامج كان مانتا شاكري لياب كالحيد ايكو صاب سنايد سما ورا احمد سعيد تفاديك وعينتي بلعي اذا لأيري اي بقلالك قفي اوليد قد اخر اوك عين وما يغرين قبر اي صومالي سكول ايسو حسن يشي وحي احيتي وقد بقيت انت الحسن سنيحي تفاديك ايا لو بحشي مركي اذا لن يرب رنك قلافتي وحي احيت انتي رك عانه هي الديدة اما دفك اشد كيدة افك ايدة وقسري وحال اورنك ليس ما ورا احمد سعيد لما ديمن اي اسكن ما انضاقتي اي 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 دونا كوكي لقادي وحالك لأورنك لي فارح افحكم يعني دولنا فارح يعني نكون ولي لو صوحا من كرميت قاشان قاطعة وكوح المعلي غديس اه على كأسي داح على مرحوة من ولي لو صوف كفاني تري تلا رفق او اطاليو خبك او حيستو فرسك حكمها او ترى كذي مدى قيلة اه يقوليه سؤسو خيدة يحولها كلا اوليه هاي لبدو المعلياتنا مدى كسكو وحي ولا دقي ترين دق مدى عيري قابو يقوليها النقاليات اي داقة ولاتهم وحي اهايان لبنن وانت سفي عن اخد ما يوركوغن الدولة الامري عن عد اي الالين ايان يعد اي كعب ثقة بين اعني من نترين مركابة يهرتين بنان هل كل كالكتين ومكان وحي اي كتب الرعون ايان ابقى قشرين وقدم بيستي وحي امر لكي عام با يجي باك بقرد شو قلي قيرد ودينا قعنتو لكو ذاتري مركو قبكو اندها كذي ذي كبير كونا ودوين كي توتنا كوي اي ايه ابا القد اهرين طب عدلاء وهاتو قبسني هاي هنا يكون سبحان كان يبري انفوين كل كي تبر نصر قاربا وحا خصوصا بس يكسو دعا شرعي شاكري اي غابين فارح افحك ما يعني الدولاني وغيوا لي بناوي نسلسا اي كوان انتري اني قبولي لما انهبابان دبادينا اي نقضان شاكل اسو وريو واي ذاتكو حقوقاتان صومالي دا شارك عن كشاكين انو يكو اعتن قفني جيسا غالي طبنادي وحي كوري انتبا waxa aad u ahaa haddii ninku magac yeesho warkiisuna faafo inuu ka guursado nin kale oo sidiisa magac ku leh geediga la degan yahay inta badanna degmadiisa ka fog degan taasi waxay ahayd wax loo dhan yahay oo ay soomaalidu meel ay toogtaba ka sinayd waxayna nala tahay in looga jeeday wax dheeri siyaada ah in lagu soo hoysanayay hebel wuxuu doonay ama guursaday boqorkii ama caaqilkii hebel ahaa inantiisii waxay kicin jirtay bulaan iyo in golayaasha lagu firo lagaga haasaawo ninkaa gabadha doonaya magaciisa iyo meeqaanka uu leeyahay faarax afxa kama yacli duulane wixii isku dilay waxay ahaayeen magac raadin mid waliba wuxuu ku dadaalay inuu la xidhiido axmed saciid oo ahaa nin degmada magac ku lahaa inkasta oo mid badanta iyada ah dow u maray magac raadinta iyo xidhiid doorashada soomaalidii kale ee ay la nolaayeen ayay kala mid ahaayeen wayse ugu dafaayeen markii loo eego halka ay arrintii gaarsiiyeen iyo aayihii ay iyagu ku dambeeyeen intaana u bucda sheekada u dhicin waxaa ilaaha boonaatay inaan wariyo ismaan dhaaf hore oo faarax iyo cali dhex maray ana fana dhex degay waxay noo wariyeen horin ka tirsan beesha afxa kama u taliyo iyo horin beesha cali duulana u taliya ka tirsani inay wada duuleen ciid iyo hawd ayay geel ka soo qaadeen lana soo cidgaleen markaa oo kale wuxuu xeerku yahay raggii geela soo qaaday inaysan yadaan si isla-egna u qaybsadaan goor subaxa iyagoo labadii kooxood geeli saayanaya ayaa waxaa la soo toogsaday saddex nin oo ragga afxa kama u arrimiyo ka mid ah waxay si wada jir ah colkii u weydiisteen in geela laga saamigeliyo beesha cali duulana raggii ka tirsanaa doodaa gaashaanka ayay ku dhufteen af buuxana waxay ku yidhaahdeen geela hilba kala baxa saamisa idinka siin mayno taa macnaheedu waxay ahayd in looga ogol yahay tulud ama laba ay dharaartaa xarimo ka dhigtaan wax ka badanse aan loo ogolayn raggii afxa kama saddexdii nin oo ay ilmaadeerta ahaayeen ayay la safteen oo barbar toogsadeen nar iyo qirbay toogsatay nimanku geela nalama soo dhicin xaqna uma laha inay qayb ku yeeshaan waxna ugama ogolin saddexdii nin markay arkeen inay taladiisi batay dagaalna ay taagan tahay ayay goortii ka dhaqaaqeen oo iyagoo ciil awgii cagaha jiidaya guryahoodii u boqooleen saddexdii nin oo fardahoodii taxaabanaya warmihiina dadka ku sita ayaa aqaladoodii hargalay faarax kana haddii loo waramay oo sidii jirtay loo faahfaahiyay wuxuu yidhi si gobeed baynu yeesheen aniguna sidaa si ka duwan ma yeeleen soor ceebeed inaad qaadato waxaa dhaanta inaad ka qado faarax maalintaa ayuu cali duulane iyo beeshiisa colaad u qaaday wuxuuna sugi jiray inuu maalin ka arsado isagoo u qaatay wax aan laga kaban karin in lagu sameeyey
iyadoo taasi u horeysay oo laysu ceel qabo nin walibana uu midka kale meeshiisa uga tooqayo ayuu cali duulane inan ka doonay odaygii caanka ahaa ee la oran jiray axmed saciid. inantii cali waa la siiyey xoolo aan yarayna waa lagaga qaatay. berigii dambe iyadoo nabad loo degan yahay ayaa faaraha asxakan waxaa la soo mariyey carood saaximan oo cali duulane loo soo raray dhibaad culusna wara. samawara axmed awrta u raran ee cali loo wado lixdan fati baa lagaga daydiyey. goolasha ahmiga geela hareelada ah dharka soorta iyaga hadalkooda daa waxay ahayd aroos reer laban kasoo ambabaxay reer labanna ku socda. arooskaa isaga ah wixii ku rarraa ama uu la ciiraayey waxaynu kaga dharki doonaa gabayada sheekada la socda ee aanu warin doono. arooska cali loo wado ee la agmarinaayo gowstanbeedka ayuu ka qoslay. allah ilaahay maantaad aarsan karaysaa ayuu isyiri. iyadoo waqti badanba ku qaadan ayuu durba guddoonsaday inuu samawara axmed iyo hantida la socotaba afka u dhigto calina halkaa kaga argoosto. raggii arooska waday intuu hortoogsaday ayuu ku yidhi war bal arooska fura aan sooriyeyne. afxakami oo rugtiisii la joogo boqolaal uu u taliyaana ay garab taagan yihiin waa qof maaha qofka wax ku diidi karay. soorin awrta la aruma ma aha sidii bay noqotay. ilaa iyo hadda cidina war ula hayso samawaday inay cali faray ugu meersanayd iyo in kale waxaase la hubaa afxakame inuu maalintiiba la aqalgalay. aabaheed oo ahaa nin ay ceebi qabato magaciisana ilaashada ayaa ku dooday kana dhirfay ka dooday kana dhirfay wixii uu afxakame ku kacay. wuxuu yidhi gabadha nin baan kula xidhiiday xoolana kaga qaatay nin labaadna kula xidhiidi maayo hadalkiisii dhaga owdan ayuu ku dhacay kabihiisii inta iladay ayuu cali duulana u kacay. cali hadduu war helay wuxuu dareemay inuu odaygu ka murugaysan yahay waxa loo geystay iyo gandarada lagu faray. intuu darateeyey xoolo kalena siiyey ayuu ku yidhi xidid baynu nahay gabadha aad issiisayna faarax afxakame ayaa iga dhacaye adigu iima aadiidin. sidii nin hubaa inay mar un usoo meeli doonto ayuu warkiisi ugu dambaysiiyey saddex baad ii tahay hooyadeedna waa sadoqday walaalkeedna waa seedigay walaasheedna waa dumaashiday wixii xurmo iyo xurquun xidid ka dhexayn jiray ayaa inoo dhexeeya. odaygii si uu cali u raalligeliyo wuxuu ku goostay samawada gabadha hoos uga yar inuu siiyo calina wuu kula hadlay. cali markuu guurtidii la fashaday oo arrintii dhinac walba loo rogay wuxuu odaygii ugu jawaabay adeer taloo wayga sii aan ku idhi nin dumaashadii u hawoodana ma ahi iskalena weyne. halkaa baa lagu kala rogmaday hadalna ku iba beelay. ee dhibaato taa lamida lagu cabiri karo qof kasta oo ay iyadoo kale la soo darisana waxaa hubaal ah inay taasi u noqonayso marka uu maqlo amaba uu dhegaysto. waxaa maanta intaana ugu idin barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta oo aanu ku soo qaadanay raaga ugaas warfaa iyo gabaydiisii calaacalka ahaa ee u tegiyey afadiisii faaqimo cilmi xuseen ila beyele. haddaad naga guddaan caawa rabbi haydin geeye haddaad ganac malayn weydo ood gaambisaan socoto waa garan galcootaaye galow iyo shimbiro giile iyo guuldarriya qaylo wiyil gaatin gool iyo libaax gucumo aar yeeshay god abeeso good iyo mas iyo guratadaa hoose waddada gooyaheeda iyo dil iyo gowrac iyo jiif isgunti nebi allaha kaa gasho iyo golaha yaasiin gaamiyo haddaad naba tagtaan gurarka awnuuxa ismaaciilka gaanka ah haddaad war u gamuunyayso sheekhuu islaamkuba gartae gacanta saar igu garweeyaane garaafiyo xaq lama soo gotee guudcadaha miira nabsi lama gurtee seediyaal guda amuurtayda bacdigeed halkaa goosataan soo gadaal celiya aniguna wixii ila gudboon geesan ula shawro abaan bulxan 1919
barnaamijkeena fanka iyo suugaanta ee maanta iyo kanta dabaadka soo socdaba waxaan idinku shalbeedin doonaa sheekadii caanka ahayd ee soo martay qamaan bulxan geeraashihii geyiga soomaaliyeed magaciisa beri lagu wada xaqaaqay iyo afadiisii barni sheekh cabdulle wuxuu la yidhi ninkii arkaaba asqaraaray ee qowdhan cartay aqalkiisa gashaday iyadoon qabaan dalaaqin xaligiisii sharciga ahaana geeriyay ka furfurin laga yaabay inaad maqashae qamaan wuxuu ahaa gabayaa ay bulshadiisii taxihiisa u teesho ay ku halqabsato abwaan hadalyaqaana oo murti loo daayay golxaalihii dheeraa ee duubnaa ee fakarka badnaa barniyeyse sumaad ahayd sidee baad qamaan ku soo gashay wuuba ku jeclaaye sidee baad agihiisa uga fogaatay adigoo muslim ah sheekh caanihiina uu ku dhalay sidee bay u suura gashay laba nin oo wada nool inaad afo u wada noqoto ma adigaa wax dooranayay mase aayahaaga codkumaad lahayn waa halkii yamyame marumba mariya sag allow ku maatoogo wax laga weydiiyaa dabayadii calaacalka iyo walaaca badnaa ee wareerka jacaylku qamaan ka keenay kumaa laga wariyaa waa nasiib wanaago meel xog kamaanaan doonin jer caddaa qamaan lahaasaaway haddaan kuugu tagnay asaan sheekadii kaaga soo qaadinay falow maad nooga qaadan mase nagu hambalyayn waa abwaanka guddiga af soomaaliga inta yaqaanka soomaaliyeed ee aanu ardadiisa nahay xaaji maxamed xuseen sheeke xariir geyigeenna horyaalka siyaasadeed u ahayd ayaa dadka soomaalidu wuxuu u qaybsamay dhowr gobol nin karmeed oo idilina wuxuu doonay inuu dad duuyo iyo dal u gaara helo si uu uga taliyo dabadeedna rag wax ula qaybsado dhammaan bulxan wuxuu isu urursaday dhallinyaro xoog iyo xiribba isbiday oo uu u bixiyey dhaandhaamo si uu ula tartamo degmooyinka ay dariska yihiin taladaasina waa u meel martay taa oo jirta ayaa qamaan iyo raggiisii waxay maqleen niman faras ah ayaa hargeysa tegay oo caasha dheere oo taliye ka ahaa waqooyiga dalka u dabaaldegay oo xarbi ismaaciil oo gabayo ahaa ayaa halkaa ka geeraaray wuxuuna yidhi bandabayl uma baahna duudigeed uma baahna durdurlaas uma baahna qoraxdoo duhur joogtiyo dayax nuur uma baahna caasha dood iyo deeq iyo dad ayaad xukuntaa iyo dallacaad uma baahna gabayeele raggaa oo tiro badnaa wuxuu caasha ka simay go'bafta ah oo abuusarmaana iyo macawis khayli cad ah oo helideedu markaa adkayd iyo shaar geliin ah lacagna waa la siiyey masayr daraaddii ayaa qamaan bulxan iyo raggiisii dhaqaaqeen iyagoo dabkooda wata waxay aadeen hargeysa markay magaaladii tageen ayaa lagu yidhi caarshe berbera ayuu jiraa halkii bay tubta qaadeen waxay u kaceen berbera habeenkii dambe ayay shacabka berbera dhaanto ka tumeen caasha dheere intuu aad u soo dhoweeyey ayuu raggii hore bara u dheereeyey iyagoo arhadla oo libin geeraaraya ayay dib u soo noqdeen soo gadoonkoodii intaanay hargeysa ka soo cambabixin ayay kala qaybsameen labaatan nin oo qaman ka mid yahay oo labaatan bunduq oo maadin yaro a wata ayaa shirshir iyo manjamareen dhanka galbeed ugu kacay waxay soo dhex qaadeen degmo gaaroodiga hargeysa iyo jigjiga u dhexeeya taal subaxdii dambe ayay waxay arkeen gabar ay quruxdeeda la yaabeen mar qura ayaa waxaa la yidhi war bal gabadhaa eega markaasaa qalbigoodi raacay qamaan baa durba soo booday oo wuxuu yidhi rag haddaan leeyahay gabadhaa qalbigay iga gashaye ha la ila doono hadal laguma celin habkii iyo hanaankii adaadhiga loo yaqiin ama hilinkii guurka loo mari jiray ayaa la yeelay oo reerkoodii baa loo ardaadhigay isla waktigaa ayaa niman kale iyaguna dhanka kale reerkii uga ardaadhigteen oo waxay sheegeen inay gabadha hadda ka hor iyagu doonayeen gabadhaa loo ardaa galay waa barni sheekh cabdulle qamaan bulxan ayaa ku adkaaday oo la siiyey kolkii isaga iyo raggiisii ay labaatankii bunduq ee maadhiinka ahaa gabaati u bixiyeen waana loo mehershay oday ma sheegin wiilna aabihii kama warin sida la yidhi gabar intaasoo dab ah gabaati looga bixiyo qamaan waa tegay geel faras iyo lo'
xoolo wuxuu lahaa iyo wuxuu heli karay badni buu yarad uga geeyey. Samaan waa loo dhisay, waraxay iyo gar loo gubay ayuu ula soo guuray. Rag, geel, lo, faras iyo maal adduun, badni oo haween ugu qurux badan waxaad haysataa waa ilaah mahaddii. Samaan baa isyiri. Waa 1920s, dalkoo nabad ah, rugahoo barwaaqo ah, ayaa daraawiistii tareex laga soo jabiyey oo waxay soo dhex degeen daraawiistii qoraxay. Xaruntii oo kalkaasi niila taal, Sayid Maxamedna golaha fadhiyo, amintuna barwaaqo tahay, ayaa la faalleeyey dumarka quruxdooda. Waxaana laisweydiiyey geyiga qoraxay haweenka jooga tan ugu quruxda badan. Annagu haddaanu reer taleex nahay, waa ishaweeniqiin oo haweenka iyaga waxaa ugu qurux badnaa rooxa Sheekh Cabdilla Xasan iyo Bulla Cali Sire. Ee haddaad reer qoraxay tihiin, Naada Cali Buraale waa samantar la og oo iyadu muran kuma jirtee intiina kale tumaa farta laydinkaga fiiqaa. Su'aasha ayaa Sayid Maxamed soo jeediyey. Afarta geesood ayaa kol qura af labadii laga yidhi sayidii dumarka reer qoraxay ama reer Wabi Shabeelle oo dhan waxaa ugu qurux badan badni Sheekh Cabdille oo daraawiisay badnigay u dhaxdaa. Sayidii Qamaan Bulxan ayay u dhaxdaa. Waqtigaa ka hor dhammaan daraawiis ma noqon, adabuuna la ahaaye. Sayid Maxamed baa yeedhi, war Qamaan, maandhow adigu gaal baa tahay oo meher kuuma haye, maad siikhadda ii keentay. Aabbow daraawiis daacada oo qusuur sida ka mida baan ahay, awal baana gaalnimadayda waan ku haystay, ha la ii daayo. Qamaan baa ku jawaabay, maandhow laguu daa, hase ahaatee gabadha qurux badan baa lagu sheegay, mar isoo daawisii. Sayid Maxamed baa ku kaftamay. Sayidii reerka iyaga haatan furuq iyo fanta ku jirta oo lama geli kare, markii tacluustu inaa dhaafto wixii aan dhiman ayaan kusoo daawisiin doonaa. Qamaan baa ku jawaabay. Maalintaa dabadeed walaac baa ku dhacay, cabsi baa alla ku riday. Show badni Cabdille quruxdeeda ku garaaxatee oo inta lagu xukeeyey lagu dilee si badni loo helo, maxaad yeeshaa? Macaa waad guddaa? Ma garabtaada carrowdaa? Qamaan oo wadnaha loo dhaafay baa arrimaha ku tallamay. Maxaa xigi? Isagoo cabsidaasi ku jirta oo habeenkii jiifka qaban waayey ayaa colkii hagoogane xaruntii weeraray, wixii xoola ahaa oo halkaa joogayna taabay, daraawiishina kala yaacday. markii xabaddu qaraxday, Qamaan ma dagaalamin, xoolana dan uma gelin, ee badni buu gacanta qabsaday oo intuu laa kala dhaadhacay la baxsaday. Nasiib wanaageelina waa u baxsaday. Waa adduun iyo xaalkii Qamaan oo badni Sheekh col iyo daraawiis kala soo baxsaday, geeliina u nabad galay, sow inuu baal dheer gashado ma aha. daraawiishu way sabtay, geeliina waa kuu nabad galay, dadkaagina waad ku dhex jirtaa, ilaah baa kaa sidroon. Qamaan baa isyiri, war Qamaan, mahad ilaah baa leh, waxaan jeclaan lahaa inaan dal kale helo. Waxaan arkay calaqad oo waxay i tidhi, saar baad qabtaa oo mashiikh baa ku haysa oo dhashii kaa xiratay. Haddaba waxaan doonayaa inaan magaalada Barbara tago oo calaqad soo maro, dhar, cuud iyo cadar ka soo iibsado. Badni baa Qamaan ku tidhi, adoo og sidaan kuu jeclahay, ubad in ilaah ku siiyana aan jeclahay inaan xoolo kaa lex jeclaystaa ma dhexi kartaa? Qamaan baa ku jawaabay. Qamaan intuu geelii dhex galay oo goolashii ku jiray iyo dibidii lo'da ku jirtay, ahna wixii reerka laga helay u soocay, ayuu yidhi, kaxayso oo waxaad doonayso soo iibso. Badni waa ambabaxday iyadoo wadata korama kurus la ciiraya, goolal weydaaran, garuud wanan ah, sugub tabaadi ah iyo qumbooyin subag ah oo dhooban. Waxay socotada Barbara ayay tagtay, madaxa jaar fajaar ah, subeeciyad suxidaya, darayay muus xaydar cibaada, maamiyad indi ah, khayli mandeeri ah, qool cunaabi ah, muriyad iyo ilqado, udub wixii isheebu kala shayba afar jeer bay iibsatay. iyadoo cagaha jiidaysa safar ciirayana walaataa ayay ambabax u darbatay. Inkastoo maal badan aan bulay oo bisha iyo bisheedii soo maqnaa, mahad eebba weeye waan bogsaday, gurigaygiina waa ii baahnaa, erihiina waa bankii qoraxay, Qamaan Bulxanna beerkaa ruxanaya,
بري وا ان ان ام ببحا برني با اسكولا هذا شيء خيرين وحي دقيهن هذول سا هرجيسا يتكتغا ودخايسا برواقع الدنيا وحان لغو وارن باي قبان اديغونا دور غو او لا سو دافا هيرها ما قرك ما كا وناغسن خداد اير سفرها هيرها او كعيا راقدو او كلكي دايسا ادو اي بري او غورتو كدبان قالاتو او هيركاغي يي قورخي او كعدو او كعدو حبار قبا انتا كولا تليي بدني يدو هرجيسا مريسا حقلكا بدني وا او غوخري ودري اي هيغا كو هيسينا وا كبايداي او سفريي قلبيد او كعاي لي خالاي دبلينا هيركو دي بينا باتكتي اقلكي حبرتيد هوس قلبيد كيسي باي اوتي كفراتي iyadoo baxnay awalba quruux ilaahay u dhaliyey oo nin arkaaba inda daraan daro markay gurigii hooyadeed toddobaad joogtay oo habeenkii caana ilaa loo lisay subaxiina ka soo feen loo aag dhantay adaanku weydiine midabkeedii siduu noqday mamooda galabeed baa mamayaygu oo hoorayba ma magool baxayba ma miraacasii hawdba ma jeegaan casar joogtaa ragba soo ma beer qaadin waxay maqnaato iyo wax qamaan walaacii ku sii fidaba isagoo reerkii jooga ayaa fariin loo soo diray oo waxaa la yidhi qamaanow afadaadii raggii aad kula tartantay berigii hore ee aad ka qaaday ayaa ku soo rogaal celiyey oo waxaa la doonayaa in lagaa meeriyo oo ay nin kale afa u noqoto qamaan talaa ku caddaatay ma tegi karo oo waa jiilaal xun howlo badan oo beesha ka haysat ka haystaana way jiraan muxuu yeelaa sidii soomaalidu yeeli jirtay alla ilaah fariin hadiro oo yaa reerihii aadaya reesal cabdille waxaa u socdaa aw cumar in la yidhaahdo aw cumar gabayha u sii deebo wixii ka soo baxana ha arko aw cumar gadoonta ee haddaad naga guddaan caawa rabbi ha idin geeye haddaad gamac malayn weydo ood gaambisaan socoto waa galan galcoota galow iyo shimbira giile iyo guuldarriyo qayro wiyil gaatin gool iyo libaax guxu ma aar yeeshay godabeeso good iyo mas iyo guratada hoose wadada gooyaheeda iyo dil iyo gowrac iyo jiif iskunti nebi allaha kaa gasho iyo golaha yaasiine gaamiya haddaad naba tagtaan gurarka aw nuuxa ismaaciilka gaanka ah haddaad warugamuunyayso sheekhu islaamkuba gartaya gacanta saaraayay gaarsiiya gabaygaan ilaa igu garweeyaane iyo xaq lama soo gutay guud caddaha miira nafsi lama gurtay see diyaal guda umuurtayda bacdigeed halkaad goosataan soo gadaal celiya aniguna wixii ila gudboon geesan ula shawro ayuu yidhi gabayga oo dheeraa intaa ayaanu kasoo qaadanay waa inoo toddobaadka dambe iyo sheekadii qaybta ka hadhay ee qamaan bulxan iyo badna shee cabdille wixii ay isla soo mareen cashadii laysantiyey cala cashaa dhiibay naagtan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso nin addoon cimriyeyow maxaa cudurti kuu laaban adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo calafse waa kubtiise balaan culimadii dhowro haddiise caasha iyo wiilal iyo caana la isiiyo oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo walee cududda iga naafataan iyo cayilin waana toddobaadkii hore waxaydun dhegaystayaal barnaamijkan ku maqasheen qaybtii koowaad ee sheekadii qamaan bulxan gabayaagii iyo xikmadda badnaa ee caanka ahaa iyo afadiisii barnashar cabdille wixii ay soo kala mareen waxaad ogaateen habkii sayga iyo ooridiisu ay ku kulmeen siduu saygu waa qamaane horaantiiba isugu hawlay helitaanka barni markuu u ardaa galay sidii loogula tartamay ee ay ra kale u damceen inay gabadhu dhinacooda u marto waxaad ogaateen guushii qamaan goobtaa kala soo gudboonaatay
kolkii isaga iyo raggii la socday ee 20-ka ahaa ay gabaati u bixiyeen xididkiina u hureen 20-kii qori ee maadiinka ahaa ee ay wateen. Sidoo kale waxaad u ogaateen dhowr sano, inkastoo ay qamaan cafo u ahayd inay Barni degdeg u wareysan weyday, dabadeedna haweenay calaqad ahi ay ku tiri waxaa kugu maran mashiikh iyagaana dhasha kaa haysta ee go'dooy magaalo weyn haddii aad tagto oo aad waxaad jeceshahayba soo iibsato waad dhali oo wiilal iyo gabdhaba aqalka waad buuxin. Waatay qamaan arrintaa ula tagtay, isna waatuu ka yeelay ee uu berbera u diray iyadoo hanti wax fiican lagu galan karo ka buuxda. Markay soo jeel goysay, waatuu habaar qabe kula taliyey intay saygeedii iyo qamaan ku laaban lahayd inay reer aabbaheed xagaaga iskala joogto kala wareegga xilligana ay reerkeedii ku noqoto. Raggii hore ee qamaan tartanka la galay waatay ku naxeen Barni oo aad xabad masbala moodo oo sabada sabadooda tan xigta ka baraysanaysa. Qowdhan carte oo ahaa ninkii weligii ku raad joogay wuu farxay markuu arkay Barni oo aan uurka iyo araxda ku sidin Cali iyo Caasha nin kale ku abtisada. Barni waa nin afadi, meher buu ku qabaa, ma furin kamana dhiman, qayl sharci ah oo lagaga qaado ma lahaya, wadaadadiiba tala loogu noqday. culimada sharciga taqaan sidii Barni loo heli lahaa ama loo soo xerogelin lahaa, hana laga taliyo haddii masale loo waayo waxa laga yeelayo. Anaa garanaya Barni qamaan wax uma dhalin, muddana way la toogtay, aan ka dhaadhicinno inuu madhalays yahay. War ma dhici kartaa, caqligaasa ma geli kartaa? Wadaadkiibaa jawaabaya wuxuu yidhi way dhici kartaa, oo shan hal oo madhalaysnimadu ka mid tahay ayaan haween meher ku hayn karin. Nin baa soo booda wuxuu yidhi waxaasi hadal ma aha, warag loo geeyana ma aha, qamaan raggoo dhalay waa ciidan oo ifka ayay joogaan, masale gaab kitaabkiisu waxma xaaraameeyo waxna ma xalaaleeyo. Ee gabadhu intee bay qamaan ka soo maqnayd? Awgayow gu'ya dheeraad ayaa la yidhi, wax xoola ah qamaan ma ka haysati. Awgayow maya ma gabadha haddaba la fasaxo ama carabka loogu tiro iyadu hays fasaxde. Hadal waa kaa ee hawraasan iyo guddoon ayaa lagu dhameeyey. Qamaan sidaasaa la lahaa iyo hadallaa loo geeyey, oo waxaa la yidhi calaf iyo kitaabka oo ku caynsha mooyaane culimadii fasax bay u fadhiday, hase yeeshee wuu qaadan waayey, halkaasna wuxuu ka mariyey gabaygan soo socda. Naagtan culuuf iyo calaaf culus ka dhiibaayey, ishriinka naagtan ka dhigay caamanimadayda, naagtan cadwaan iyo tol iyo xidid ku cayreeyey, naagtan cillaankiyo lahaa cadarka naaiibso, naagtan cabaadii kurkiyo cududihii buuxshay, naagtay cidida hoose iyo gacantu ciiraysay, naagtan jirkeedii camimay cagaha mooyaane, naagtan cadceediyo lahaa ciriddu yay taaban, caku kolay ku tahay taan lahaa hayga caasiina, codkii maxamed naagtuu ii yidhi caraha ii keenin, naagtan cadaabkii lageeyey uga cabsoonaayey, naagtan cashadii laysantiyey calaa cashaa dhiibay, naagtan cibaarada lahaa cudurtiyay sheegan, hadday haatan caadadii haween iga canjeelayso, nin adduun cimriyeyow maxaa cudurti kuu laaban, adoo caawa jiifsaday maxay kugu caddaan xaajo, calafsa waa kubtiise balaan culimadii dhowro, haddiise caasha iyo wiilal iyo caana la isiiyo, oo ani aroos caraf leh oo caaran la igeeyo, walee cududda iga naafataan ii cayirin waana. Fasax baa loogu jiiday, kadibna waxaa loo meheshay nin la yidhaahdo Qowdhan Carte Cusmaan oo ku soo biiray nin saaxiibkiisa oo la oran jiray Haybe Cabdilla Axmed ayaa sheedii reerka
meel aa guradda laalaashay. Haybe ayaa u tegay oo wuxuu ku yidhi, warbal soo kac, aan guriga tagnay, halkan unbaad garoosiye. Qamaan jawaab gabay ah ayuu halkii ka bixiyey isagoo ku halqabsanaya Haybe Cabdille. Wuxuu yidhi, gartay weeyahaybow inaan guriga diidaa, waxba gaarha ii dhigin hurdada gama la ii diidiye. Tag wax gaaray naagtii uu qabay oo guurnin lagu sheegay, iyo gabas maliid oo dhex galay goonjidii hilibka, u gudboomay labadaa haluu gama la diidaaye, aniguna gadiibaana hee guriga haygaynin. Nimay qaaxo feero u gashay malaxi gaashaysay, bixiduu yidhaa mayraqaan gocosha daynayne, wad guddoonsay, saadkana ninkaa guraya weeyaanay, aniguna gadiibaana hee guriga haygaynin. Geenyada baktiday kii arkay ee gudub u raad gooyey, ee goobay madaxeed ayaa iga garaad roone, aniguna gadiibaana hee guriga haygaynin. Markii uu aqalkii ardaagii tegay, gasiinkii waa cuni waayey qamaan, gogoshiina waa qaban waayey, gamana waa awood waayey. Ma ergaa tagtaa? Ma ilaah baad u samaystaa? Ma duulaan baad bixisaa? Maxaad yeeshaa? Tana waa ku caddaatay. Tagtan oo kale hadday qabsato muxuu yeeli jiray? Waa la yaab, waa la yaab. Alla ilaahay guhaddu o, reeruhuna hasu soo guureen, banka qoraxay ha la soo wada dego, dadka iyo raggu haysu soo ururo. Nimanka afadaadii duhur dharaareed af duubay, duulaan ku kici oo dagaal kaga sabqaad. Amaan baa ku tashaday, dabadeedna mariyey gabaygan soo socda. Dadka maatada u kala jirtaan muran ka oognayn, haddii haatan laysaga maljaday murug adduunkii, muslima uu bal maqal xaajadaa laysku malaqsiiyey. Ninba tuu mireelico haween maraqla weeyaane, waa miligta saar dumar, ninkii moodi tuu qabaya muslima uu bal maqal xaajadaa laysku malaqsiiyey. Anoon marantidaydii dayicin meel fognaan joogin, oo shalay ninkeedii tegay oo gaari kara maanta, muslima uu bal maqal xaajadaa laysku malaqsiiyey. Iyadoo mandheeri cad qabta oo socod mushaaxaysa, oo aanan maqnayd oo fadhiya maqasha foofkeeda, muslima uu bal maqal xaajadaa laysku malaqsiiyey. Maadhiinka buuxa iyo intay midigtu laamayso, rabbiba uu markhaatiya inay meer la dhicin agto. Sidii qamaan daawaday, gugii bay degmadii isu soo guurtay, dhanka qoraxii baa la soo wada degay. Qamaan odayaal buu socday, waxay tageen qalcaddii daraawiishtu qoraxii ka dhisatay. Iyagoo tala u fadhiya, hase yeeshee aan weli go'aan ka gaarin, hiyugoodisa yahay in duulaan la qalqaalo, ayaa howlyaraan reerihii Barni ay la joogtay xilligu bari u soo raray. Laba nin baa saqaafo ugu kacay afaafka kore iyo aftinta degmada. Waxay arkeen degmo go'doon ah oo galbeed ka soo guurtay, oo dooxa qolqol doog ka daaqaysa. Markay dantoodii soo bogteen ayay dib u soo noqdeen. Haddii la waraystay waxay yidhaahdeen, waxaanu aragnay laba reer oo galbeed ka soo guuray oo yaalla balliga qolqol, wax balaayo ahna nooma ay sheegin. Durba war baa la isxuliyey oo waxaa la yidhi, wallaahi waa reerihii Barni Sheekh joogtay. Iyadoo aan la tashan qamaanna loo sheegin, ayaa labaatan weel durdurisay oo reerihii dusha ka mareen. Barni oo aqalkeedii hor fadhida oo dhiil culaysa ayay gacanta ku soo dhageen oo cidda sheedda kore ka mariyeen. Dhammaan iyada kale oo daarti qoraxay tala u fadhiya ayaa maqlay niman soo walgoonaya oo soo socda. Bannaankay u soo baxeen, mise waa wiilashii oo Barni hor socoto. Halkaasaa mar labaad Barni ay qamaan ugu soo noqotay iyadoo